هيئة الشقالة الدولة وكاشن سو سرد هرمرين تمالية يحسابات كجودة قرن كايا فريا شركة أنسلحنتا جياشا مامل كايا باريستا نظام كمشاهرة بحنتا الشقالة الدولة عشركة سيا وحكا سوقيب قلي وزيرك وسارة الشقالينتا قدوميا هيئة الشقالة الدولة أقاسمها جودة هيئة الشقالها مامل وانا جاء هيئة الأوريس الطيادة أقاسمها فرينتا معد كتو برد الشقالها دولة يمرت شرف كل وكسعودي وساردها يهيدها كالدوان الدولة وقورين وحال كاسيكا اللي أقاسمها جودة هيئة الشقالها دولة محمد قيد عيناشي وحانو شاقين هوشان يأتاها يميد متسوس عطي سقواري ما سيكا اللي أنا بحولي وشايدة ده أما الدولي عدا الماشي سكوني وحي دارنت هاي وفالديشن واكشوبكي وحي انو فالديت غرينينا مدوبة هولين سوو ودني وكله انو حفيسي ده ايو وساردها هايدها دالكو كاكوبي هاي انو لصو فريساني انو استعمالينا اسوافتشينينا افميس بروغرامكا ايو سيرفرك هايد شقالها دولودة سي لونا دي فيو لوغو يالو هاجي لو مانيجمن غرايو payroll control key oo waxa garaneyna inteena badan tadawurka u marayo payrollku meesha aynu ka nimi iyo barta aynu socono hadafka aynu leenahay waxa weeye in xaashidu ay sugnato xaashida mushaar bixintu in ay sugnato ayu hadafku noqonaya adina kale waxa isaguna halkaasii ka hadlay Mr. Peter oo ah la taliya hawshani kala shaqeynaya hay'adda shaqaalaha dawladda waxaana uu sheegay in shaqada baarista xaashida mushaar bixinta ay ka sameeyeen 24 wasaaradood iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda waxa kale oo intaas raaciyay in saameynta hagaajashani ay noqon doonaan aqoole weyn oo soo hoyatay Soomaaliland agaasimaha fulinta macalka tababarada shaqaalaha dawladda oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa isaguna soo jeediyay in si weyn loo la faguro qodobada kala duwan ee hagaajasho lagu maamuli doono xaashida mushaar bixinta isla markaasina la waafajiyo nidaamka haatan jira gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Farxaan Aadan Haybo oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa yiri waa talaabo in hore u qaadnay baan isleeyahay anigu marka si guud loo eegayo inaynu ka soo bilowno inaynu nahno maanta hab iyo habraac aan u samaysano نظام كمشاهر بحينته أنه مريس أو قرن معنى هذا ماها حبك إما كأنه مرابة أنه أو قرن راعنا حتى حبك لفتي سسين سي تيين كرينا قيبك ماها إنه حبك إما كأنه راعنا قرن صوره وحمهيما يدنا إنه وحكود داري كرينا تيين كرينا وارين مهيما وي حبك باريس تحاشيدا مشاهر بحينته halkay ka bilaabanto wasiilada marayso to the end halka u dambaysa waa shay muhiim ah daafurantii isla xisaabtanka hay'ad shaqaalu bariyahan dambe waxay aad ugu hawlanayd ugu foognayd inaynu toyeyno si toosina halka mushaar bixinta inoo kaashayno wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabaadka iyo xafiiska hanti dhawrka guud oo aan filay halkan xubnayn inaga la joogan data cleaning in nadiifintii bay oo joogtaaba la wada oo serverka iswaafajintii ifmiska iyo daatada xogta serverka ku jirta iyo xaashida mushaar bixinta ee wasaaradda hay'adaha dawladda la wada oo la doonayo in la joogteeyo hay'ad shaqaal waxay doonaysaa in joogteeyso payroll auditing inay sameeyso oo imudayso gabagabadii waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqo galinta isaga oo ku boogaadiyay hay'adda shaqaalaha dawladda muddadii ay hawshan isoo waday runtii farxad weyn bay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo shirka ansixinta hagaajasha maamulka iyo baarista mushaar bixinta dawladda waxaan nooga mahadcelinayaa hay'adda shaqaalaha oo shirka inoo soo qaban qaabisay muddana hawshan gacanta ku haysay hawshan maanta halkay isugu nimid waxay la xiriirtaa uun hawshii hore u socotay dib u habaynta shaqaalaha dawladda waxay ila tahay marka nidaam wanaagsan la helo oo aynu ku shaqeyno ayaa waxa la waxa imanaysa inay yimaadaan shaqaale wanaagsan hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya
hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 4 ama xidig 2 2 tayo waa telesom